salaan dhammaantiin asxaabtiin waan islaamay soo dhawaada allah mustacaan maanta waxaan ka hadli doonaa qodob xiise leh oo ah sports betting-ka saan asxaabtayda telegramkayga kaga xidhanba u ballan qaaday from broke to 300k insha allah to 1 million insha allah tacaala waxaan ka hadli doonaa bal sports betting-ka ma riski baa ma muxuu ahaa seel lacag uga samayn kartaa 2025 ama 2026 haddaba haddii aynu ku bilowno first aniga sports betting marka soo galiyay waxaan ahaa zero knowledge zero muxuu ahaa micnaha broke ayaan ahaa hal shay oo aan ku bilaabay ma haysanin laakiin iminka waxaan ka sameeyaa lacag ugu filan waxaanan diyaar u ahay idinkana inaan idin tuso qaabkan uga sameeyo saalka uga jeedaan waa akoonkayga muxuu ahaa 2 cisho ka hor ama 3 cisho ka hor bal waxay aan sameeyay iyo qaabkii aan u sameeyay bal iyo shixihii ayaan idin tusi doonaa haddaba sports betting-ka waxa lagaaga baahan yahay inaad strategic samaysatid aad wax uga samayn kartid waxa lagaaga baahan yahay inaad qiyaasi kartid waxaad khasaarayso iyo waxaad win garaynayso waxa lagaaga baahan yahay inaad xisaabin karto muxuu ahaa risk management-gaaga waxa lagaaga baahan yahay inaad muxuu ahaa raaci karto strategic-gaaga waxa lagaaga baahan yahay inaad muxuu ahaa noqon karto qof aan emotion aan muxuu ahaa sports betting aan ka ahayn oo muxuu ahaa aan emotion u bet garaynin wixiisa halkaasa uga jeedaan bishii ayaa ku qoran oo micnaha waa bil intii aan ka sameeyay soo bedad aan muxuu ahaa delete gareeyay ayaa jirta laakiin halkan waxaan geyn doonaa saad uga jeedaan 3 bisha September bisha 9aad 3deeda ayaa ka bilaabi doona bisha September 3deeda ilaa iyo 6deeda ayaan taaban doonaa saad uga jeedaan bishan September 6deeda waa muddo 3 cisho ah weeyaan maanta waa bishu waa 6 3deedii ilaa iyo muxuu ahaa 6deedii bal waxaan lacag ku sameynay eeg halkan saa uga jeedid waa period waa waqtigii waa 3 waa bishii waa 3dii bishii 9aad 2025 iyo 6dii bishii 9aad 2025 halkan ku xigta waa betiskaygii weeyaan waa intii bet aan dhigay weeyaan wax 20 bet ayaan wax dhigay saad uga jeedaan $13,530 $24.6 ayaa markaasi aan lacagaha ayaa risk gareeyay ama bet aan dhigay halkan paid out waa lacagtii ii soo baxday weeyaan waa lacagtii la isku daray intii aan dhigay iyo intii faa'iidadeedii weeyaan saad halka uga jeedaanna betkii aan dhigay faa'iidada ayaa ka badan oo faa'iidadu waa 18,000 kor u dhaafaysa markaasi waa 3 cisho oo kaliya taa micnaheedu waxa weeyaan waxaan ku sameynay lacag ka badan $5,000 muxuu ahaa 3 cisho gudaheeda waa kaliya risk management haddii aad taqaano weeyaan halkan waa bedadkii aan dhignay oo dhammaantiin xalay ugu dambeysay Faransa iyo Ukraine ciyaartaas bedkaas aynu ka dhignay handicap ahaa halkan correct score muxuu ahaa Slovenia iyo Sweden muxuu ahaa oo analysis aan ku sameynay taxliilinay kadibna aan go'aan ka qaadanay Sweden ay halka hore hal yeebar ku badan karto saan uga jeedaan waa bedadkan halka loss ayaan qaadanay muddada 2 cisho ah waa lamiya maalin gool dhalin doono laakiin ma uusan dhalin ciyaartii Spain ay kaga badisay Bulgaria 3-0 halkan Ghana oo kaabka muxuu ahaa World Cup qualification-ka ayaa natiishay saad uga jeedaan dhammaan waxaan halkan lacag ku sameynay waa thousands of dollars adigu waa sameyn kartaa haddaba sports betting-ka maxaa lagaaga baahan yahay si aad wax uga samayso waxaa lagaaga baahan yahay strategic aad leedahay strategic-gaaga samayso adigu kuu khaaska there is millions of strategic micnaha strategic-gaaguna waa inay 2 shay soo hoos gashaa kow waa inayna ahayn mid boqolkiiba risk ah ama 90% risk ah waa inay strategic noqotaa possible ah micnaha haddii aad tiraahdo strategic-gaygu waxa weeyaan maalinkii inaan 1,000 odds ama 1,000 egas aan muxuu ahaa helo that's not possible markaasi strategic saxa ku toos أنا هذا استراتيجي جدا نوّذ وحلا يراهذا 12 minute strategic يعني نبحث واستراتيجي كان سميستوي يعني وعيار اللايفة عن مركز 12 minute وحكبضن نسارين لكن وعيار عن باريس كسميه استراتيجي كسكوك بارو ما أنت هدي ميجا هالكن كشو ديارة يوحى يرسك قرحية هدي أن ما أنت العكس كسارو وأن هالكاس العكتي ديس كدقو دي وحي ركعية أو ميلو تغيي أنا جرينيدين كاس وخمار ويان
waa risk weeyaan waa lacagtaadii ood hawada ku shubtay weeyaan laakiin halkan haddaa soo galo match aan analysis ku sameeyo aan baaro matchkani muxuu ahaa ciyaartoyda aan baaro head to headka aan baaro statisticska matchkani waxaa ii soo bixi doonaa result ama muxuu ahaa natiijo aan isleeyahay natiijadaas ay matchka ku dhammaan doontaa ama tiimkana badin ama goolalba hayman adu wax aan ka doorta ayaa ii soo bixi doonaa laakiin diyaaradda haddii aan wax xoolahayga iska saaro meel ay tagaysa ma garanayo muhiimadda aan videogan u samaynayno waa intaas oo keliya muhiimadda inaad la fahantaan doonayana waa intaas sports betting is the best aan 2025 meel aad muxuu investment ku samayn karto aad wax ka bilaabi karto aan lacagtaada ku aamini karto marka sports bettingka waa easy si marka loo eegana waa hard laakiin markaad experience-ga aad leedahay sports bettingku waa easy waa shay fudud waa shay u baahan kaliya inaad noqoto expert aad ku noqoto taas micnaheedu waa inaad muddo ku jirtaa aad muxuu ahaa risk management barataa aad muxuu ahaa barataa muxuu ahaa ciyaaraha aad muxuu ahaa different sportska aad baari karto aad analyze gareyn karto intaasoo kaliya kaaga baahan tahay marka anigu from broke xitaa $10 aan hal ciyaar saarto ma haysanin laga bilaabo sanadkii muxuu ahaa bishii shanaad sanadkii naga tagay 2024 haddana thousands ayaan ka sameeyaa oo waan muxuu ahaa ka noolahay soo adigana waxa lagaaga baahan yahay kaliya inaad go'aan ka qaadato si aad expert ugu noqoto nagu soo biir Telegram channelkeena descriptionka ama commentka ugu horeeya